maantay magaalada muqdisho waxa ka furmaya si gaar ah teenada afisiyooni shirka dhaqaalaha Soomaaliya shirkan oo ah markii labaad oo la qabanayo waxa markan looga hadlayaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo dhirigelinta ganacsiyada gaarka ah ee Soomaaliya waxa uu socon doonaa muddo laba maalmooda waxa maanta daafuraya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre qaban qaabadii ugu dambeeyay furitaanka shir weynahan oo muhiim u ah dhaqaalaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka socotaa teenada afisiyooni waxa ka qayb galaya ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibaddiisa iska kala yimid sidoo kale waxa goobjoog ka ah ganacsato ajaanib ah oo si gaar ah uga socda dalka Talyaaniga sidoo kale waxa ka jooga oo goobjoog ka ah wakiil ka tirsan beesha caalamka shirkan waxa uu muhiim u yahay dhaqaalaha Soomaaliya waxaana uu daba socdaa booqashadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xashiq Maxamuud uu ku tagay dalka Talyaaniga qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaan wax ka weydiinay muhiimad noocii ayuu shirkan u leeyahay dhaqaalaha Soomaaliya ee maanta markii labaad Muqdisho lagu qabanayo ee runtii saa oktoobar Soomaaliya way soo laabatay ee stage waxay gashay development ah marka een koow horta wuxuu boost weyn u yahay ama uu hor u riixaya soo laabashadii ama soo kabashadii Soomaaliya maanta awl soomaali unba soomaali xoogga saaraysay laakiin maanta idin muuqataa investors banaanka yimid sidoo kale xoogga saaraya maanta inaynu wala soo biiraan anana hadda ganacsatada soomaaliyeed ama financial institutions soomaaliyeed aad ba u soo dhaweeyneena inay fursadaas ay naga faa'iideystaan wadankeena oo dib u soo laabto ganacsatada soomaaliyeed ee kulankan goobjoogka ah waxa ay maanta shirkan ku soo bandhigayaan wax soo saarka Soomaaliya shirkan ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxay uga faa'iideysanayaan inay ku soo bandhigaan wax soo saarka Soomaaliya sida aragtaan waxa kamid ah nimbulbeelmadii ayaa kamid ah oo ganacsatada halkan ay ku soo bandhigeen isbaandheeska ayaa kamid ah qumbihi ayaa kamid ah wax soo saarka Soomaaliya ganacsatada maanta maadaama dhaqaalaha Soomaaliya looga hadlayo ganacsato ajaanib ah ay gubjo ka tahay si lagu soo bandhigo loo tuso wax soo saarka Soomaaliya qarihi ayaa kamid ah sida aragtaan cambeyeyaasha ayaa kamid ah isbaandheys nindanaan cambe iyo moos sidoo kale waxa kamid ah sida aragtaan waxyaabo kala duwan oo Soomaaliya lagu soo saaro oo ganacsatada Soomaaliyeed ay soo saaraan saliido iyo shampooyin ayaa kamid ah qaar kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb galaya shirka madasha dhaqaalaha Soomaaliya wax soo saarkan soo bandhigay ayaa waxaan wax ka weydiinay wax soo saarkan maanta ay soo bandhigeen bismillaah waxaan ku soo bandhigaynaa qalabka beeraha loo isticmaalo sida makiinadaha iyo qalabka beeraha lagu fujiyo ayaan maanta rabnaa inaan soo bandhigno 2019ka shirkii hore inta ka dhacay ayaan imaanay alxamdulillaah hadda maanta waxaan soo bandhigaynaa kambaniyadaas ka mid ah oo 2019ka imaaday ayaan la xiriirnay waxaan keenay makiinado cusub oo kambani la yiraahdo case waxaan ka socdaa ganacsatada beeraleyda iskaashatooyinka oo isku bixistay oo magacooda la yiraahdo Galoog aad u mahadsan tahay waxa ka mid ah maanta waxyaabaha ganacsata ahaana ku soo bandhigeedaan shirkan maadaama dhaqaalaha Soomaaliya looga hadlayo beesha caalamka iyo xubnihii dhamaay ay joogaan saad u tustaan wax soo saarka Soomaaliya qudaartii ayaa ka mid ah waxyaabo kale oo ay Soomaaliya gudaha lagu farsameeyo ka mid ah maxay inoo sharxi kartaa waxaan idinka sharxi karaa waa ujeedda qudaarta halkan dhooban waxa waay waxa lagu soo saaray qalabkii lagu soo saaray sida waxa ka mid ah makiinadihii iyo qalabka loo isticmaalo beeraha waa ujeedda fruitiski waxa kala arkay ta zeydkii qumbiya kamid ah waxa kan waxa way kan waxa way saliidan xawaay zeyd way saliidan qumbo way taas waxyaalaha sidan waa isku jirjiraan waa beeraha saliid sisinti way taas sim way dhamaantoodii taas shampoo way ha shampoo way kulli dhamaan waxa soo saaray beeraleyda Soomaaliyeed soo saaray borderkaas kan waxyaalaha oo lagu carfiyo waxa way sidii bisbaaski waxyaalahaas way oo u jeeda bisbaas iyo carfis ku jira dhammaan waxa laga soo saaray gudaha dalka lagu soo saaray qalabkii lagu soo saarayna waa diyaar makiinadihii qalabkoodii dadkan waa loo fududeeyay maasha Allah warshado yar yar oo gacan ku sameys ah manual ah iyo kuu kaleba waa diyaar.